استراحة سريه هردرة على أقوي مو هوتيل سيتون أما كاليو كعنته مقايضها سيتون إيا كريمس أو عن راشين ددن إيا دافلة Red Sea Hospital ورجدة وضنها جواحد كهلي ساكا ورتجة دوينتا إيا تلوين كعذردة وضنها فرستا حدة وضنها إحران قلستا إيا دوينتا وضنها إيا دوينتا وضنها دلولا Red Sea Hospital رجدة وضنها Premier Wallet باهي تراح بلشدة كوبيح بيلكا كدو كاميسو كو إيبسو أما كاق إيبسو Premier Wallet أديقا أديقا Gandhi Specialist Hospital daweynta haweenka iyo daryeelka ubadkeena isaga looga dambeeyaa Gandhi waa la diyaar hab casri ah iyo dhaawac la'aan furista tubooyinka xirma ee haweenka baaris daween iyo qalinba sidoo kale waa isbitaal daryeela caruurta dhiciska aan bilaa dhameysan si ay mar walba kuugu soo dhacdo hubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan war kalamaan markii hore su'aal weeye in la saxo jawaabteeda Soomaaliland baale inta ay ku socotaale doorkii horaan siganay un sahan la aan gurney mantana ku soconmayno war bashiir waxaad ka tagtay seeski ciigal taagay daahiri yoosilaayo sarabey u qaadeen adiguna sideed yeeshay solbari xageed geysay war walaweyn raaxdiga geesku way soo xabaala tooseene hubkan niliikeena waxa la isticmaali jiray dagaalkii labaad ee adduunka de darar weynay ee boorka burcu yacsan yahay isagoo kale marka sidaaba hadaa u hub jicashihiin de kaas aanu ni soo rinjeenayna oo idu ku deeqayna qurwaaq loo muuse waxa kale la yiri saxa oo difaac waasidi ma sideetan iyo boqol mayl xadkii dib soo baxba war ku dhamaan to jeelkan oo linta ku siinayna waqlo maqyaana qaran bay sameeyeen warba uu yirbay waxa la yiri hadda sidoo kale xasan baa raadinayaa oo kaali Soomaaliland ayuu badbaado garanga suubsadeena warmada ay waxa soo wixii hore lagu soo masaafuriyay war kala maane war ma haysiin madaxweyne Muuse Biixi waxa uu yiri heshiiska Ethiopia la galnay xageedo uu ka fuli laayahay oo baa durba ma la kala shakiyay mabaade Soomaaliland raaw hadlay wuxuu yiri xitaa haduu Muuse Biixi xirri yimaado heshiiska Ethiopia meeshii soo ka sii soconaya sababtoo ah inaga sidii Mareykanka baan u dhaqanaa aryaadaha ciidan aqaanina Ethiopia ku qaldamayse mililiq iyo xeel سلاسة من قصدية منا سناوي يا أبي أحمد كبري قدان جوغا كورتور اسكو هالمبدأ واي عبد الله والله كاعف يا ديقان ورهيني أبي فضيضة بقديري هاليري أريا سياسة داردو وانقال قوة نو واردونك ورمايا محارميا كالتعشي ولا ويني ورواغلو أبوانقورة وخويري إتوبية ظلمي إيو دمع واكاسي منتاي بل سكرة دميرون أريا را عبد بشرين لبور الله ونحري استيبا وحويري نعب خادر رادان دامسان samba dibu soo noqdo dubiya u sii weli doonaye war abdullo war maaysiin wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya waxa uu yiri hubka Soomaaliya keensata wuxuu halis ku yahay geeska Afrika aakhirkana shabaab uu gacan galayaa oo sii raaciyay war wasiirka gaashaandhiga Soomaaliya baa wuxuu yiri madaxaana furana war ma yahay Itoobiya uu jawaabay ka naxuu nafta waayo yiri war wasiirku war ma ku haytan shalay iyo inay halib wali baan daaranaaytay heesili leey ishi buqtaay ku bikaaso ishi buqtaay ku bikaaso war walaweyn hubkan aan kaysatayn ma iska teer garaysin arya waaqlo waxa la yiri tiiraan ya cuduriyo nimay toosi heysa ilaan tahmadaaye arbo Itoobiya waa toobka masar ka cabanayse igu kay keenayaan in maxamed laayo miya war midka masar waa xayaatu Soomaal wal mootul habash war warka waa naga dhex gashayna wasiirka arrimaha dabada Itoobiya wuxuu yiri war siyaasadeen dagaalkii tigray ku dhintay war midkan abiyaale wuxuu yiri una qabtayntii hubka waa in Soomaaliya lagu soo celiyo marka anigu waxaan la yaabanahay Itoobiya iyadu waa taa isdilayso isdhamaynaysay cun qabtaynta maal la saaro war ilkaabe soo hoosay ka xariiraan aryaanaha waxa kale la yiri ma jaabe sa meel kale kamula xmula xleeyin war kale maana hadda wax maqleysaanin hadda madaxweynaha dilin waa garamay hayeesh leeyso mikrofoon la garamay war madayow nin dhul ganay iyo nin kaliga garamay midkoodna ma gafaa la yiri war anigu waxaan maqli jiray gari ma ka baxda adiga ma ku gashaa adiga ma ku gayda adiga talo ma ka goda war walla weyna ille wa kala gurki wa kala gurki wa kala gurki warisu sar hamsa horo wuxuu yiri meel aan la aqoon baan u guureyna qardajeexan ku wadeyna miya aryaadha waxa gablamay ki gaabiye dib u soo gurtay geediga ka hara war kala maana waliga siyaasada bidlan waa ku wara dhaanina waa dhaxara dhaanina mana garan kartaa nina waa gundhe dhahay
madaxweyne sayid abdullahi dane wuxuu yiri anagu hadda rabid laanahay wada hadal baan ogol lahay wali fagaare dadka hortiisa aan lagu wada hadlaan ogol lahay in Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed noo garqaadaan rabnaa cidii ka dhana eeda in la saaraan dooneyna hada hadii la ka gadanayay waa in loo garaabo hadba waxa la iska raba garab waa loo wada islaame halka in la dulmeeyo ka cad war bashiir oo wixii la isku khilaafay fagaare kama dhicin raga biyo hoostood iska arkay ee hadeer haday si gaar ah u garabaan maxaa diidaya baa waxa dadan guud baa laga hadlaya dadku inay ogaadaan xaq bay u leeyihiin war walow inay xilba isku haystaan oo anagu waadi garanayna garqaado chaaliyo angamay dayo garbadu bhai xirin igasiib gantaalaha aryaanaha sameeyay abdullahi waxa uu yiri umadan kala aqliga allow isugu keen albaab umadan kala aqliga allow isugu keen albaab abdullahi saahibka umadu waa kala maane adoon kululaanay kaalintaada ka qaado lilay ma dheegne war walow weere maxamed siyaad bare markii lagu kacay fanaaniintu waxay qaadeen war ninkow deemkana muuse halkii la maraysa war waxa loota waxa ka dambeeyay reer jabuuti oo qaaday wadaad keenni waka war kala maalay war ma haysaaniine suuudiga waxa la sheegay nin iskool uu macallin ka ahaa ka guursaday afar haween ah oo kala ah arday dugsiga dhiganeysay macallada iskoolka ka shaqeynaysay gabar kormeer ka ahayd iyo supervisor-kii fasalka wax ka dhigayay afsaas waxa la been aroosaal la yiri war boqortooyadu ninkaas hal dadalmiye yiraahdeen masaaroos qaran bay u dhigan warba suuudiga afar waa laga guursan kara hadii war afar ma ahayne Soomaaliya Eritrea iyo Masar ay wasiiradooda arrimaha dibadda ahaayeen shir ka dhacay New York war Nigeria waxa ku geeriyooda la yiri wadaad muslim ahay oo caan ahay oo 120 haweena qabay hayee diintay u banaysa hemino muslim ahay war marar badan wadaadkaas la dacweeyaa la yiri oo lagu eedeeyay inuu diinta islaamka ku xad gudbay laakiin markasta dadka u dhalay iyo kuway si dhalayn iyo naagihiisi oo kun ka badan banaanbaxaya la yiri kadibna markaas dawladdu iska sii deyn jirtay adoo isku shabka hadda faraax ku gaadaw leeyna war hadda marka uu dhimanayay 8 taro qabaya lagu yiri war Nigeria waa dalka Afrika ugu dadka badan maqlay ninkaas uu kaalin weyn kama qaadan war kale maanay war ma haysiina taliyaha military ee Ethiopia Burhanu Juma ariga Burhan diina walaamaan agaasimaha raadiya kulmi war hadii uu balad joogo dadku waa isbartaa Burhan soo aan farmaan war warkaan waa cabsi kaftarna ma lahayn ku soo boodinina Burhanu Juma wuxuu yiri dakad ah wax ka soo dagsana kaliya uma baahnin anaga waxaan u baahanahay bad aad Ethiopia iyadoo maamulato u madax banaan tahay oo istaraatiijiyada gobolka aan ka hagno oo 120 milyan Ethiopianka dhaqaalahooda aan ku horumarinno cid aan ka baryaynana ma jirto raaciye waan gaari doonaa nawar waan garanayay markaan saxiixa ugu dhuftay inuu taa oran doono war ila milili qaad damacan Ethiopia soo jireenahay waan hirgali wayay Burhanu Juma maxaa loo dhihi wayay wax la waayay gelo ninki waa lamba u duuda ariga bisla waadiga naftirkaagu bilaashaad sidaas u leedahay tanu intay kala qaybsan tahay Ethiopia bad iyo bariba waa helaysa war Cabdulow maguntigeena laga arkaad leedah safar edko aan hayna agaal jeey boobu ilisliga argo ilisliga tumeewa dheega jari warbo gobolka dowladda deegaanka Soomaalida ayaan raad dil fool xun wakii ka dhacay wariina lama soo qaban dadkii ka dambeeyay waa waan nabadeedna waa lagu jiraa baa la yiri marka maxaa ka soo baxaya waa waan tan dambiyashii lahayn war bashiir war ma sida garaad gala dagaalka waxa uu yiri nimanka isimada sheeganaya jigjiga ka hadlaya Soomaali ma lihin le finnada dowlad ka jirta xalliya hanan uu kalifinnay anagu inaan nimaano faraha in la soo galno nawar garaad jaamacintuna dhaafay miyuu Ethiopia u gudbay baa waxa hadduu rabaad sabab ku tukanahayaa war kala maanay war ma haysiine iskaashatada kubciye waxay sheegeen in kubiritaankeedu uu firan yahay qof kasta oo Soomaali ah wuxuuna maalintii ku darsanayaa nus dollar taas oo sanadkii ka dhigan $182 iyo bar bishiina $15 u dhiganta waxayna dhahayn hadii 1 million oo qof oo Soomaali ah ay iskaashatada ku soo biiraan waxay ka dhignaan doontaa in maalin kasta la aruuriyo lacag nus million dollar ah bishiina ay noqoto $15 million taasi oo lacag wax fiican looga qaban karo xagga ganacsiga iyo maalgashiga laguna maalgelin doono supermarketyo iyo ganacsiyo kale oo waaweyn kuwaas oo laba faa'iido u leh bulshada Soomaaliyeed ee iskaashatada kubciye ku biirta waa tan koowaad inay wax ku iibsan doonaan qiimo jaban maadaama iskaashatada ka tirsan yihiin iyo tan labaad oo ah inay faa'iidada lacagta u kordhin doonto ganacsiga socda
awgis wadankuna horumar gaari doono lana awoodi doono in warshada gudaha dalka laga sameeyo intii dibadda alaab laga soo dhoofin lahaa na waraga ma lagu wada biir marka Soomaaliya rajeeleedahay warwaaqo soo lagu waran barta dhaqaalaha barta war hadda waxay maraysa fahma iskaashiga fahma war bashiir waxa iska iloobe ku dayo budlaan ku dayo sidee dawladdeedu tahay Premier Wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega ka qayb qaado ciribtirka baahida iyo faqriga oo gacan ka geysto horumarinta bulshada danyarta bixi $100 oo u shaqo abuur shacabka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed kaalayo ku soo biir iskaashatada Soomaaliyeed ee kobciye